waa deegaan ay ku nool yihiin kudhowaad shan boqol oo qoys hadda ka hor kuma olin malcaamad qur-aan ama madarasad lagu baro ardayda qur-aanka kariimka balse dadka deegaanka ayaa siiskooda iskugu tashaday isla markaas ina is-abaabulay oo keenay macallin qur-aan wuxuu ku bilaabay sida ay ii sheegeen goobyar haddase waxaa la bilaabay dhismaha xaruntan oo ay ugu talagaleen inay ka dhigaan madarasad intan ayna awoodeen bulsho ahaan deegaankan ka hadlaya waa goroyocowloo ah duleedka laga soo golaamaa faafka boorama قدوميها ديغانكا يبضيبا مشوريين كلا دوان معلن كما درشة داني عيا شيو دا تيرا باقو ودري ولا لها محسنين تا يتعل إنا يخير كلا صوب بحان إنا يشور ديشان ما داني ما داما ياردي داني شاحيب لان نقدين عد عيدا يروبكا هذا اللي دو دايانا سيدان ودقنا أوفك إلهي تبارك وتعالى إنه ما ميلاها خير كصدقة صدقة الجارية وحيالها أن معناها أن بابعين يقفك معتها قبر يقيامها كو معناها كجد بتجي أول صدقة الجارية أو مناسسا مركا قفك سوا بحية بقولك دورات بحين سلاو بقول الدورات بحين يسو أديك أكت هذا قيمة كملها لكن الله يجلا وعلى كتير قيمة كل هذا وحان ربنا أكون هذا ولا له إن أيناس قرين إن إنه كسر الدنيا إلى يتبارك وتعالى ملا خير كأنه كقف في دي سنه سلاج اللي مساج أو حمد كذا مدرهدة ولا ليال مدرهدة هسي هذا إنت أصلا الله سي وتولد الله سي أنت كلينا سوق فعل غضان باهيات كلا كم إذا بدرجة دعوة بهان تاي يدير لوس وريجيو أيا ربنا إن المسلمين تاي كسوق يبغاتان أنت أمي هي بسنة وأنت سوية ولا لي البحي سوي تبارك وتعالى كو أديجنا خوسيو أنت أمي هي بسنة أينو دانينا ولا لها مسلمين تاي أينو كلا قي بسنة وأنت سوية سلاج الجد إنو إله تبارك وتعالى أنت واحد نقفل إن السيد أودك دجا بنله إن الصدقة داسي جاريها ilahi tbaarka wataala aad kasoo qeyb gashaan isha la dulaabta iy quraanka baranaya inaynu ilaahi tabaaraka wataaala kaga farxino guri qurux badan iyo ilaahai tabaarka wataaala meesha u qurux badan ilaahai tbarka wataaala kitaabkiisa lagu baranayo anagoo ah guddiga odayaasha meesha goraya cawl waxaan doonayaa inaan macalinka quraanka ee halkan ka hadlayay inaan adkeeyo arinkaw inoo sheegaysidaaak waxa ardaydaad arkaysaan markii hore waxay wax ku baran jireen waabab wakhtiga hadda lagu jiran waa wakhtigii roobka dadka tuulada jooga ayaa isku tashaday oo intaa dhisay waxaan haddaba walaala heeg muxsimiinta ah ee dibadiyo dalba jooga ka codsanayna inay naga caawiyaan intaa harsan inay naga caawiyaan oo isugu jirta inta ka dhiman aqalka iyo dayrkii aad baan idin salaamaynaa inshaa allah beeha goroawaay ka koobantaaanta boqolee qoys hadda ka hor wax madarasad qur'aan ah oo ay lahayd ma jirin waaweeyi ardaydaa imika aad arkaysaan alkaa joogta hadda kahor waxay ku dhigan jireen waababay ku digan jiree quran aamduiaa ilaaa wuxuu waafajiyedadki dgaana wixii itaalkood ah inay fikirka keenaan in meel ka loo dhiso ardayda quraanka sababtoa so dee waxa weeyaan xilli waab wax lagu dhigto lama joogo intaasay e, y yay dhiseen oo itaalkoodi gaadhay dadkuna waa iska danyar aan itaal buuran aan lahayn dee ay aqalka intaa leeg ay ku dhammaystiraan baahidaa ballaareenoe diimiyad baa taalla waxa weey ardayda imika halkan dhigataa waa boqol arday wy suxufi cisqi m m t v deegaanka garayo cowlee duleedka magaalada boorema